baahan. Waan ku gudbaynaa Kenya. Soomaaliya in badan aan la socotid oo siyaasi arrimaha Soomaaliyeed la socdaa tahay. Maalmahan dambe waxaa jira khilaafaad u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka goboleedyada oo hadda shir lagu wada Kismaayo inuu ka furmo maamulka goboleedyada qaarkood ay isugu tegi doonaan. Dhibaatooyin dhinaca faragelinta dibaddana ay jirto, siyaasadda arrimaha dibadda lagu muransan yahay, waxyaabaha hadda socda ee Soomaaliya ugu dambeeya ee federaalka iyo maamulka goboleedyada sida horta. Wallaahi anigu waxyaabaha caqliga diidaya oo common wisdom maskaxda caadiga iska common senseka uu diidayo oo aanan adduunka intiisa ka oo dhanna aanan marnaba lagu dhawaaqi karin oo treason loo haysto, laakiin Soomaali iyo caado iska noqotay waxa weeyaan nin jaajuus ah oo khaayan wadan ah oo wadan kale oo ajnabi u adeegayo oo laakiin haddana khaayan wadanimadiisa la taagan oo dadkiisi asagoo il adeeg taagan oo waramaya meeshan baa waxaan marinaynaa. Waad garta soma Soomaaliya waa lagu soo duulay. Wax maanta lagu soo duulayna maa Soomaaliya waxaa lagu soo duulay 74 ka bilaabat dagaalka sabin ahaatee macluumaadka sirtan ogaano anay hadda kahoraan inta kaga hadlay waxaa ka mid ahayd gelista la gelinayay Soomaaliya haatee dagaalka ku talagal wadamo khaliijka iyo Iran oo markaasi tuudana ku dhex jirtay iyo wax kastoo iyagana mabaadi ahaanna ku kala duwan, laakiin khatarta ay u arkaan Soomaaliya oo shidaalkeeda soo baxay oo dekadaheedii la kiciyey oo la dhisay oo nolosheedii laisku dubaridey khatarta ay kasoo gelinayso iyaga noloshoodii ayay waxay ku heshiiyeen xukunkii ka taagnaa marka Ciraaq oo bacdiista ahaa oo arab nationalism ama bacdiista oo maarta sadaam xuseen oo kamid aha khaliijkii oo boqortooyey oo sacuudigii iyo imaaraadkii wixii lamid ka ahaa Iran oo marka Palladium iyagana ay boqortooyey haysteen dadkaasoo dhan oo iyagana dhibaatooyin khaasa u dhexayso ayaa haddana waxay istuuseen hadday Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro annaga Persian Gulf khaliij alfaris mise khaliij alcarab ninba suu yaqaan waxa weeyaan suuqa anaga uu xirmaya markaasa Soomaaliya la yidhaahday waa lagu garab taagan yahay dagaalgal Ruushka oo garab u ahaana laga saaray laba dhexda markaa Mareykankana dad bay ku lahaayeen lobby group iyo system bay ku lahaayeen Soomaaliya intana waa laga soo saaray maxaad oil companies baa jira Maryan laba dhexda lasoo dhigay dagaalka markay gashay laba dhexda looga baxay cuwaadi baa weli socotaa wax allaala waxa nagu dhacaya oo dhan dowladahan Afrikaankan oo maaragtay kuwan jiraankii waa iyagana waa iska qawseer lagu adeeganhaya weeyaan in lo'da la raacsado geela raacsado maaragtay markuu soo hidaasayana ameel caanee la siiyo oo wax weyn aana loo haynin camal weeyaan waa la dhaqaaleya si waa loo yar dhaqaaleya kuwan jiraankii, laakiin dabta colaadda Soomaaliyeed waxay ka socotaa khaliijka wayna way lasoo shacbixin hadda oo hataa gabashadii iyo xigmadii ma jirto. Waa mid oo ninka mukhaabaraadka sacuudiga ugu weyn uu yiri Itoobiya hala wareegta Soomaaliya soo ka hadlayna oo yahuuddana la hadlayo, yacni macnaheeda waxay kutusaysaa wixii Soomaali ay ku daashay oo dhanba kontinka sana ama saddexdanka sana soo dhaafay taariikhdan oo dhanba oo carab baynu nahay, islaam baynu islaam nahay, wax baynu islaam nahay gurigay inuu soo xabo ka jir oo maaragtay anagu islaam baan nahay Soomaali baan nahay, laakiin wax un naloo degay oo mu'amaraadka, laakiin maadaama hadda anugu ilaa 15 sano horteed ayaan ka hadli jiray inaa marnaba la aaminin wadamaha khaliijka wadiirabti sooma, laakiin waxaa mahadle maanta inay banaanka la taagan yihiin. Ninka maamul goboleedka ah oo isagoo gobol ka socda intuu ka taga wadankiisii wadan kale tegahayo eerbeerka intii lagu xiro maxkamadna saaro afar beri kadibna tiirka la saaray xaqdii adduunka dhan boosa watrism waad gartay sooma, laakiin nin shalay saxraada oo isaga maasalguleeda culahay maasalguleedi maxay ahayd iyo baraabarti culahay la carabtaa sacuudiga teela shidaalka intusa ilaahay siinin adiga markaa shidaalkaadi la xiro wax kasta laga xiro nin aana kuunan xarisay ilaahay inaan ka cabsiinin gunna ah aad gacanta u gasho dekadeela marka hal dekad ee keli oo Soomaali haddii la hagaajiyo oo along the major sea lines of the world dibayna waa la xiraya magarta halkay meel kasta waa la xiraya. Somalia is going to become the economic hub of the world. Adduunka wuxuu noqonayaa wadniisi yaa u sheegi karaa
ee NASA ee dalkan Kenya.